indhaha iyaguna halka ma joogaan. Qayaman wax ka wada waanu aragnaa, ka Soomaaliya wax ka wada waanu aragnaa, ka Soomaaliya wax ka wada waanu aragnaa. Dareen badan iyo khibrad baan u leenahay. Waxay la tahay sidii aanu kuwa hore ugu dadaalay haddii cid isku daydo. Ciidankani waay aragnimo u leeyahay xog badan iyo waxaan kuuri formation badan oo ciidan ku shaqeeyo ka dheereeyo xoogga ciidankana. Runtii aad buu ugu shaqeeyaa. ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku jiray diyaar garow ballaaran ay ugu diyaar garoobayaan sanadguradii 27-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidankaasi. Waxaana ciidamada ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ay dhoolatusiya carbis iyo gaadi kiciyaar ay ku soo bandhigeen xarunta barxadda taliska ciidanka ee degmada Meeriyada oo halkaasna ay ku sugnaayeen madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha. waxaana ciidamadu halkaas ay socod maashi iyo gaadi kiciyaar ay ku soo bandhigeen goobtaasi iyagoo halkaasna salaan ku siiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag. waxaana halkaasi hadla mahadcelina iyo dhiirigelin iyo waxqabadka ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag halkaasi kasoo jeediyey gaashaan la dhexay Ismaaciil Maxamed Yuusuf. joognaa saldhigii saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ee ciidanka badda. waxaynu u diyaar garoobaynaa sanadgurada ciidanka badda. waxay xusiisii taagan tahay maalinta sabtida bisha 11-aad ayaynu u diyaar garoobaynaa. waxqabadka ciidanku mar walba wuxuu isaga taagan yahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo kootarabaanka iyo wixii ku soo xadgudubka badaha jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidankan oo koonaha taagan runtii guulo badanna ka soo hooyey burcadbadeedii loogaa ee naafaysay dalka, ilaahayna la garab galay kuna guulaystay waxqabadkiisii 90-97 meelaha ayuu xereeyey oo intaas kuruug walba laashka ugu badan ay saaray 7 nisaaray ama 8 nisaarayeen. marka tirada gaadiidka la isu geeyo waxay noqonayaan 12 laash oo weerartag ahaa. waxay u soo gaareen oo aftuurkii ugu horreeyay ku qabsadeen area laasqoray bay soo gaareen, laakiin markii marsooyinkii ay ka deg lahaayeen iyo laashkii dhaqaaqaba ciidanku uu si kal waxnaafowday waxqabadkoodii, waxaanu ku guuleysanay inay ka baxaan Soonaha ay wax ka qabsanayeen ku ugaarsanayeen. markii dambe ay ugu wareegeen hindi ooshinka iyo badaha kalena waxa ku dheeraaday safaradoodii, waxba noo qabatay badda iyagoo heedo doowa oo ay taraagaa dheera badda ay galeen ama shidaal ka gaabto ama maraakiibtu soo baaciso ayuu baanu ka qaban jiray halka qaban jiray, sidaasay badda kaga baxeen. ciidankani waa ciidan runtii tayo badan leh oo soo jireen ah. halkan inuu joogno waa halkii ugu horreysay casuur laga bilaabo badda laga qaado gobolka Sanaag. soo gobolkan inuu joogna waxaana ka hirgeliyey ciidankana ka hirgeliyey tayo kasta ha lahaadeen mar walba soo gaareen. runtii waa ciidan u diyaara mar walba heegan u ah inay fariisimadooda ay ku leeyihiin ay kula dagaalamaan kuwii xagudubka ciidanka ku soo xadgudbay dalka. ilaa 7 xero ayay ku leeyihiin xeebaha laga soo bilaabo Cunqor, Shaalcaw, Ruguuda, Xiis, Mayd, halkan inuu joogno Xarshow, Laasa Surad, wixii kaluumays sharci daraa ku soo xadgudba ama maraakiibta shariifka ah ee laga soo fasaxo badaha Soomaaliya. muddo badan baan isugu nimid halka, iyaguna waxaan ku dhahay eriyada ah dadaal badan markii lagu bixiyey ma soo galaan Soonahan. ciidankaasna sabab u ah runtii ciidanku waa ciidan taariikh badan leh. aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkooda iyo u diyaarsanaantooda ay marba u diyaarsan yihiin. sidaasoo kale waxaan salaan iyo tani aan u dirayaa hambalyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii dhiirigelin badan iyo dadaal badan ciidan gelinaya. insha allahu ninba meel buu soo gaarsiiyaa oo waxaan ku wari maanta waxaanu ka sugaynaa tallaabooyin badan hadday waxtar xagga gaadiidka ay noqoto badda iyo hadday noqoto xagga barigaba in ciidanku horu sii maro oo horumar runtii qaato oo sii qaato insha allahu. waxaan baaq u dirayaa dadka qootaynaya iyo meelaha ku turukuteynta marinaya ee ku talagal kale marba meel baanu ama kaluumise sharci daraa baanu keenaynaa ama kootarabaan baa idiin helgeli doona. diyaar baa laydiin yahay. indhaha iyaguna halka ma joogaan. qayaman wax ka wada waanu aragnaa, ka Soomaaliya wax ka wadana waanu aragnaa, ka Soomaaliya wax ka wadana waanu aragnaa. dareen badan iyo khibrad baan u leenahay. waxay la tahay sidii aanu kuwa hore ugu dadaalay haddii cid isku daydo. ciidankani waay aragnimo u leeyahay
حق بدن iyo waxaan ku wareeray formation badan oo ciidan ku shaqeeyo ka dheeray xoogga ciidankana runtii aad buu ugu shaqeeyaa aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka aad baan ugu mahadnaqayaa insha Allah waxay la tahay waxaan u leeyahay tabiyo hormar ma iman doonaa insha Allah birimadiina iyo dalacsiintiina iyo mudnaantiina waynu hortigi doonaa insha Allah inahaas aan ku soo geynayaa insha Allah leedo daahir telefishka caalamiga home cable tv xarunta tariska ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee degmada Mayd